anigoo ah wasiir dowladaha arrimaha gudaha federaalka iyo dibadda Soomaaliya waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusubnaada beryahan dagaal beeleedyo kala duwan waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iideysanaya fursadan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee koonfur galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusubnaaday beryahan ba dagaalo ka socdeen barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo waxaa ka mid ah degmada Baraabe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen degmada Buur Hakaba degmada Qoryooley degmada Dinsoor iyo degmada Walloween intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican waxaan ugu baaqaynaa ugu horeen maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha inay doorkoodii hoggaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaanka deegaanada kala duwan aan soo sheegnay inay dhexgalaan dhiig joojiyaan ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wasuxu khayr in la heshiisiyo dadka la heshiisiyo dadka la isku keeno dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay man kaana yu'min billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan dadka isku keenaan ma ahan dadka inay kala geeyaan dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meesha ku abuuray dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye dad doortay ma ahan iyaga isma dooran inay isla degaan ee ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhulka ku abuuray si ay u kala tagayaan ma lahan colaada iyo nacaybka unbaa ku badanaya ma ahane dadkan si dadna qabiilna qabiil ma ka adkaan karo qabiilna qabiil meeshu degan ma ka barakicin karo waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan ee dadka heshiisiyaan odayaasha dhaqanka culimaa oo diinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan heshiiska ayaa wanaagsan annagoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibadda waxaan qayb ka nahay mandeetkeena ku saabsan arrimaha dibadda inaan ka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaasi loo gaari lahaa haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino qodi aan caawinaan rajaynaynaa maamulka koonfur galbeed iyo wasaaradda koonfur galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hoggaamineed qaataan annagana garab baa u nahay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa bil ramadaan aan ka soo baxnay oo aad u khayr badan ducadeena.